وريني قصيدة الزواج شو هذا كدعي ما صلح الشغل ورلا من الدواج كدعي سألته وكل صار صلاة دوار قبيل يوم ما من سول هلو والدوار ما من قبيل سول مامو كوحا وضعينينا وحا كودن فاي فايها مارينسكا استاف كيسي ملكا وحا تولد تجنكا ولا تجنكا ويوي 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 العاه العاه واقرتا عارة سيدو كوي من مركة ديغانك عارة كوي من ديغانك وقبيل بوكوي قبيل waa bal waxa noo sheegtaa cida isleenaysa ma laba beelood ba ma maamulka Soomaaliland baa idinku soo duulay maxay sidee wax u jiraan bal noo sharax halkaas marka hore waa xarumaha dagaalku uu ka bilaabay laba beelood oo miyiga bartay miyiga bartay haye maxay isku haya labada beelood dalduruxi dalduruxi macnaha dhul balaarsi miya dhul balaarsi haa lagu soo duulay waa gartay sidan baa soo wadaayo laakiin da dhulku waa ballaaran yahay dhaqan iyo Soomaali baynu wada nahay beeluhu waa wada degaan daaqa iyo biyaha waa la wadaagaa marka dhulku waa ka badan yahay maxay tahay labada beelood wax isku dagaalayaan waxay isku dagaalayaan beel ba beel gabadha dalkeed iyo ay joogto deegaanka dhulku waa degaan oo kale yahay oo toobada oo xoobaha marka waxa weeye degaan baa degaan ku soo duulay inuu ka riixdo dalkiisi waa gartay marka hadda dhinaca nabadeynta oo kale ma jirta wax waawaan ah oo arrinta xal aad ku dhimaanaysaan maa maa gurmad baa soo urursanaya maa maa waa gartay marka dagaal faa'iido ma leeyahay marka waxaan ognahay wiil kuma dhashay wiil baa ku dhintay tirada Soomaalida marka dhinacaas laga soo hubeynaya Soomaaliland miya qasaaraha dagaalkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac marka waxay ii sheegteen in dagaalka caara uu qayb ka yahay caarna marka beesha dhinaca ka soo dagaalamaysa miyay isku heeb yihiin waa beeshoodii way isku dhex jiraan waa degaankoodii
gaadiid ka jirada waxa la yiri waa ku are kan marinska oo ku bixitayna waa deemaanku ka tirsan yahay dawaalku galbeed waa ka garbasiman way marka ugu dambeyntii maxaa dawladda Puntland u sheegaysan waxaan ka codsanaynaa حين إنه تجد بانك أكسنا هنا دولة بدلان تبكي بعد ذلك صوت وبرتي يوح وهر يومان الكبودة يشرب كاربان هايستا إلى حدنا وحبور مدى يوح تاكلاه يورايسي كادا كهرية منا كما هينو برمد الجودان إذا مدي برمد الجودان waxay joogan boosaaso waxay joogan laas horay midna kama hayno dagaalkana way ogyihiin